نحن الما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصاقع كل الناس تقول لا حول. الليل نحن ونحن ونحن الفاقة، نحن اللي بقينا للناس. رابط الدبلوماسية ورابط عبد الله كلمة بكتير توحى عاصينا يا وذلك اللي رضياش يبنى قرد السيوك وحاجي أبو لكن واحد كفور ما يلي يا ورابطي حلا بشي الكلمات دي هو السلام. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. وربط المشي اليوم أنا ردت أنا حي كبلا وتنيني شيء يعني عشرة مال في بنا ومعرفة تهني ومركي دوردنا روبرتي dadkii xamaasada qaaday waxaan nidaamay maxaa qabanaa hadal waxba taro iyo taageero kaliya marka khayr Allah si dadkii joogay taageero bilaabay ani ashta masha taageer li masha bilaab maxaa sameynaa masha iska bilaaw taageer ka cadaa masha ila masha ay soo gaarto marka halka masi badan ay waxa la xaraba kaliya ee horta waxaan leeyahay Soomaaliya hanoolaad Soomaaliya hashraado waxaan ka dareemayaa xogaangiigiina waa qow yahay Soomaali hanwato Soomaali hashaan xaguna shito minnaa raasay shito waa inaan gacmaha isqabsanno oo dowladda inaan taageerno dhammaanteen meel soo joogno maalintii waa la soo dhaafay la kala khaysanaa waxaa la helay dowlad geeska geed soomaaliya laga taageero marka ilaahay mahadis weeye waxaan rabaa kaliya inaan sheego arrin yaro oo dowladda aan fureyn aan gaarsiinay kaga faa'iidaysay arrintan dadkeena hortana waxaa ugu dambeysay 48 sano in la istorto baarlamaan xora oo la istorto oo dowlad iyo madaxweyne ka soo baxaan 48 sano oo loogu dambeysay kadib markii kumeelgaarka in la gaaray dowladaha marka dad badan baa waxaan ka maqlay baarlamaanka iyo dimuqraadiyadda ma wanaagsana markii baarlamaanka hadda uu soo dhisayay waxay yidhaahdeen baarlamaanka lacag u shaqeeya tuuga weeye kan waaye waxaas umaad akhrinaya si kastoo ay ahaato waxaa ka soo dhex baxay waxaan la malaysanayn oo aada wanaagsan marka baarlamaanku waa muhiim qofka shaqsiga ah wuu dhiman karaa wuu tegi karaa waana soo wada mareen marka waxaa noo harayaa institutionka waddanka institutionka waa tiirarka waddanka uu ku dhisan yahay waa baarlamaanka ugu horeeya ba weliba waa kasii fiican lahayn baarlamaan soo doorta oo dadku qofki codkiisa insha allah waxaan rajaynaynaa labaatanka si kasta wuxuu yahay baarlamaanka ama uu laaluushu qaato ama waxuu yaalo waa institution keliya oo nimidaynaya haddii la waayo waxaa lagu xukumaya keliya waa group ama nin ama qori wax soo qaatay waana soo arin waxaas waxay dhaliyeen marka baarlamaan kasta oo ka bilaabay kii carta wuu kasii fiicnaanaya baarlamaanad kale marka dowladdu waxaan gaarsiinayaa in baarlamaanka shaqadii loogu fadhiyey ay dhammaystiraan oo ah dastuurka in la dhammaystiro hay-adaha dowliga sida maxkamadaha saddexda dowladda waddanku leeyahay waa baarlamaanka maxkamadda iyo golaha fulinta marka arrintaas muhiim waaye inaan taageero qof walba xildhibaanka matala oo waddanka maaragtay meel u joogaasana beelahaan dadkaada laakiin waalidda maxay wadanta xisbi in maaragtay u sheego in ninka wanaagsan la doorto in shuruucda la dedejiyo dastuurka la dejiyo si aan isku qabsan dowladda mar dambe waxyaalaas aan ku buurigelino dowladda waa annaga inaa ogaano wey arbaad geybarka ninka xildhibaanka ah annaka wey ma aha nin asa iska yimid annagaa siina codka annagaa mushaarka siinayna anagu noo shaqeeya anagu ogaano intaas marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa soomaaliya hanwato hashraado midnimo soomaaliya waa muqadis waxaa kaloo sheegaya markaa leeya midnimo soomaaliya muqadis ma aha jarjoogiyo midnimaha walaalahan soomaalilan waxaan rajaynaynaa annagoo shuruud la-aana inuu madaxweyne farmaajo la hogaaminayo inaan u tagno si shuruud la-aan aan dhahno wax alaala waxaan goosasho ahayn waa ka tanaasulaynaa
Yeah.